kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah aqoonyahanka waxgaradka dhalinyarada reer Soomaaliland ayaa waxay baaq ku muujiyeen go'aanka muddo kordhinta golaha guurtada jamhuuriyadda Soomaaliland ay u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada. Kulankan oo ka qabsoomay hotel Summer Time ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa dhalinyaradan iktibaaxeen in sifo sharciya oo dastuuriya loo maray muddo kordhinta ay shalay ku dhawaaqeen golaha guurtada Soomaaliland, iyagoo sidoo kalena ka hadlay khatarta ay keeni karto faragelinta shisheeye ee ay ku baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo xisbiyadu, taasi oo ay ku sababeeyeen faragelinta shisheeye inay tahay ta dhibaatada iyo kala dambeyn la'aanta ku keentay dalka Soomaaliya ee aynu jaarka nahay, iyagoo sidoo kalena dhalinyaradan waxgaradka reer Soomaaliland bulshada ugu baaqeen in meel looga soo wada jeesto danta qaranka Soomaaliland. Ugu horreyna waxaa kulankaasi ka hadlay Cabdillaahi Faarax Tubeec, waxaanu ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen golaha guurtidu. Waxaanu sheegay inay golaha guurtidu qayb lixaadle ka soo qaateen nabadaynta iyo jiritaanka dhismaha qaranka Soomaaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: qodob dastuuri ah golaha guurtiduna waxa weeyaan golo aynu dheernahay Soomaali inteeda kale. Golaha guurtidu markaay axsaabta qaranka xukuumad ay iskhilaaf dhex galo ama uu khilaaf yimaado, waa marjaca ugu dambeeya ee aynu ku soo afjarno khilaafkii dhacay. Run ahaantii, tan iyo la soo noqoshadii xorriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa waqtigii kadhigista, golaha guurtidu wuxuu ku soo jiray door muhiim ah ayuu ku soo ciyaaray nabad. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdi Xaaji Janaale oo ka mid a ganacsatada reer Soomaaliland, waxaanu xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, madax bannaanida iyo jiritaanka qaranka Soomaaliland. Isla markaana waxa uu si gaara xisbiga Wadaniye ugu soo jeediyey inuu ka waantoogo iska horkeenka beesha caalamka iyo golaha guurtida, kana fogaado faragelinta shisheeye ee uu dalbanayo. In ay u hoggaansamaan go'aamada ay soo saareen golaha guurtida oo dastuuri ah uu dastuurkeenna qaranka Soomaaliland u siinayo awoodda kama dambaysta ee ay kaga gaari karaan marka xaaladaha noocan yimaadaan. Xisbiyada qaranka, kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka iyo shicibkuba in ay taageeraan go'aanka ka soo baxay golaha guurtida Soomaaliland. Munaasibadan oo ay ahayd mid ay ka soo qayb galeen dhalinyaro iyo aqoonyahan tiro badan ayaa waxaa kale oo ka hadlay Axmed Sheekh Nuur Ducaali, isagoo oo ku dheeraaday in mar walba awoodda la saaro sugidda nabadgelyada, bulshadana ugu baaqay inay si wada jir ah meel uga soo wada jeestaan danahooda, maadaama ay golaha guurtidu arrinta ay ku dhawaaqeen tahay mid uu sharcigu awoodu siiyey. ama kordhisa ama tiraado ee qiimeysa xaalada dalka. Go'aankaasi ay soo saareen waa go'aan sharciya oo iyagu xaq u lahaayeen. Gabagabadii kulankan waxaa ka hadlay Axmed Maxamed Axmed Ciisood, waxaanu bulshada uga digay inay ka fiirsadaan kana foojignaadaan siyaasiga danaysta ee doonaya inuu ku fushado danihiisa gaarka ah. Axmed oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: iyagu naftoodu marka khasaareysa waxaana nin dalnay ayaa dooniyna dib u gaaro.